كولانكان او غرودينكا كاها قدوميه غولاه شعبكا بارلمانكا صوماليا شيخ آدن محمد نور آدن مدوبي ايا وحاوكو فرمي بقول كونتونيشان حلبان او صو حادر تيفاديغا اسلاماركانا غولاها لاهور كيني اخرين تكوباد هشيسكا قرمدي مدوبي الا دغالانكا دمبيادا ابابولان ايساي قدبا قرمدا يسيدو كالبارتا كل ديسا اصي شي وحافاديغا غولاها شعبكا هشيسكان كهرو اخريي وسيركا wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Hassan Macallin kubiirada heshiiskan mudan yahay marwooyin waxay Soomaaliya siinaysaa awood sharci oo lagu xakameyn karo kooxaha wax tahriibiya magafayaasha sida Soomaalidu u taqaano iyo kuwa ka ganacsada dadka lix difaaca dadka nugul waa haweenka iyo la jeedaan caruurta ama hooyooyinka iyo caruurta protokollada la socda heshiiskan gaar ahaan protokollada ka hortagga tahriiminta dadka waxay Soomaaliya awood u siinaysaa inay xoojiso ilaalinta dadka nugul gaar ahaan haweenka iyo caruurta oo ah kuwa ugu badan ee dhibanayaasha u ah kooxaha wax tahriibiya ka gaabsi ama waxa la yiraahdo heshiis walba caalami ah mudan yahay marwooyin dal walba wuxuu leeyahay wax la yiraahdo ka gaabsi ama taxafud ama reservations Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ka gaabsato qodob ka mid ah heshiiska iyo protokolladiisa sida dal walba u leeyahay haddaba wasaaradda waxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka soo jeedinaysaa inay Soomaaliya ka gaabsato faqradda labaad ee qodobka 35 ee heshiiska si la mid ah ka gaabsiga ay sameeyaan dowlado badan oo ku jira heshiiskan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su'aalo ka weydiiyay wasiirka muhiimadda heshiiskan uu dalka u leeyahay oo ma taqaanaa qof wadan kale dembi ka soo galay ayaa waxay hoy u noqotay dalkeena Soomaaliya oo waxay noqotay meel lagu dhuumaaleysto oo dadka dembiyada caalamka ay galaan hadday noqon lahaayeen dadka ajaanibta ah oo haddaba ay ka mid yihiin nimanka khawaarijta ah waxay noqotay meel gabad ah oo dalkeena lagu soo gambado dalal badan ayaa ku dhiiraday inay wadankan ay soo galaan misle waxay doonaan ay ka sameeyaan wasiir dadkaas wadankaas wadanka dalka Soomaaliya soo galaya ma ku qoran yahay ma ku soo dartay wixii ma taqaanaa annaga markaan ka Soomaali ahaan sharciyaga iyo dalkayga wax aan ka qabno wax in bud ah ma ku darsan kartaan qorshahan ee UN ka soo qorto mise waxaad adiga noo keentay oo aan akhrino kadibna aan fasaxno ayaa rabtaa hadda akhrintaadu waxa noogu muuqatay inaad aad ugu xamaadsadaysan tahay in aad rabto in lagu biiro oo la ansixiyo oo sharcigaas qayb aan ka noqono laakiin kala duwanaansho dhinaca kale jirka dhinaca diinta dhinaca wax walba ahaa jira maxaan ka bedeli karnaa su-aashaas waa su-aashii hadda xildhibaankii iga horreeyeyna uu weydiiyey oona adkaynay xoogaa baasha kabaha loo geliyaa waxaa dhici kartaa in qof sharcigaanba lagu rogaba oo la yidhaahdo dembi abaabulan uu waday heer caalamiya qaramada madow madaxa loo geliyo qofkiinu iska yahay qof siyaasad ahaan arrin siyaasadeed oo laysku qabsaday darteeda qofka in loogu dhibaatay sidee marka damaanad qaad loo heli karaa in qof ganacsadaha ama qof siyaasiya ama qof aan waxba gelin kama hadlayo dowladda hadda taagan laakiin ka asal ahaan maadaama dowladnimadeena korriimo ay ku jirto maxkamada aysan noo dhisnayn maxkamada dastuuriya sidee ayay damaanad qaad looga heli karaa in qof siyaasiya ama qof ganacsadaha ama qof si beel ahaan lagu weeraraayo haba ahaatee xataa inuu aan sharcigaana inta si kabagelis ah asaga markaasi aan loogu shaabadayn waxaan qabaa dalkeenu 34 sano ku jiray burbur waxaynu noqonay meesha dunida lagu shaabadayo dunida ugu dambiyada badan ugu cabsida badan waxaynu noqonay meesha laga tahriibiyo xubnaha jirka bini'aadamka meesha laga tahriibiyo bini'aadamka laftigiisa ama saxaraha suudaan ha la geeyo ama liibiya ha la geeyo
بقول يستعاشن يلعب دل أيه تاجيري ما كلا جهة أبو النجا جمهورية دينا فدرال الصومالية وحنق بالشركة إنه مهم يهي الوقت للسياح اللي بعنا ذا سؤاشن وزير كويدينا يا واحد هاي وحلي نكية غانا إلا صدق كسنا ودم بشرع كستين وكانوا إنا إنه كانوا إنجو إنه سماي سنة بالمرة بل أنت يا ميد عالم يا جارين ما يسوى في جنكرها سيدي اللي سوى في جنكرا شروع بدأ ينوى أنه سمعي سنعي وأنا أمبر راعين با تان لباد وأن ربنا أنك الله وحي تاي شرعنا هدينه صحيحنا وبايندين ووح متفقة واللي سكوا فقيان ديب لغا هالذكرين عادينا الشرع عالمي أمرك الله صحيحة أيو وحال لوغ بيا وحلي راه ديبوستري وحقين تا حقيها قودة غربان المدوبين وحانا انت بدن شرعيه مركه وزاره العداله سو غدبسو اوودو له سيده قانون كدوليغا ودغايو waxa la yiraahdo three powers saddexda awoodood waa prime minister ka madaxweynaha iyo wasiirka xarijiga arrimaha dibadda marka waxaan qabaa shirciigan inaan lagu degdegin waa sharci muhiim ah waa sharci muhiim ah in la taageero oo la ansixiyo banaantahay laakiin aynu eegno awalan aqeedada islaamka iyo shariicada oo difaaca ku noqon ama aan ka hor imaano haddaan maanta nahay Soomaaliya madax ka noolannahay sharcigan dhiganayna waa diidnay mid kalena ma hayno adduunyadu wayba nala yaabaysaa hadda inaan qaramada midoobay ishaakadeeda soo qaadno ma aan isku noqono inta albaabada isu xiranno marka hore dambiyada la galaayo oo dalkan dhexdiisa iyo duruubta ka dhacaysa iyo dhibaatada dadka lagu haayo yaa aan ka wada hadalno maalinkii ma taqaana liidan dhaariyo wasiirada liidan ka dhigay ilaahay hadda marba waxbaad keenaysaan wax macna leh inuu mujeendo sharciyeena waa la diiday wax aan ka hadli karno runtii markaan sheego maanta oo dalkeen oo hadda haye malaha dastuurki dalkaan loo dhigay horta la ogolaado adduunyada dhanaan la yaaban qaramada madawey maxaa la gaaray anaga baa bisca anaga baa dhibaato isku hayne dadka gubaa lagu taageeray oo wali xiran aan wax ka qaban wayne arurta la buraayo dhibaatada maanta dalkaan haysta laga samayn bixiyo qolo buuraha degan iyo qolo halka inaga kulaalaysa ودنكنا ولاش مجرمين دوا وسوي جرودان، وظالمين دوا وسوي جرودان، أو كون دتك أنا عيا دتك بابي، هل كم أي شيء فما عندنا محساب يصب، شرعيًا وهو يملك بدلا يا، هدي لقول دير هذا، أنت إنه إيش أمرنا وينهر يا الله، اسمعوا كهرباء لينو قيبيه، وحي شرف تاني يا كرامة دينا دوا عيا مسكر ربنا. دولة فدرالكا أود مولى ضحي صوبته محكمة هني حرير ماله ما أنت هتقف سكدة qof international oo foorian ah ama ajnabi kuweena dalka dambiyada ka galo qofku markuu banaadir ka togo oo gobolada kale aado ama gobol kale dambi ka galo bay maxkamada heeni local ka wiis soo qaban karin marka hadii nin ajnabi uu dambi soo galo oo gobolada gobol kamida uu tago tusaale ahaan awood nuuba leh inaynu soo qabano soo nagu been isku sheegi meen hada sharci inta gacmaha u taagno qof dambiyila ah oo dalka u dhashay u yimaado ama uu tago maxaa la hargeysa tago ama boosaaso tago ama baydhabo tago oo ama kismaayo tago mana soo qaban karno rutum inaan isku sheegnaa la rabaa moogta seen marka ku damaarad qaadayna heshiiska hadii lacag la gacmaha loo taagada inaynu soo qabano waxa weey maadaama heshiiskiina aynu ansixinay saad ka warqabtaan dawladaha caalamka ama qaramada midoobay kamidka ah waxyaabana way ka siman yihiin waxyaabana way kula duwan yihiin dawladaha islaamka ama carabta qodobba aysan la waafaqsaneen dawladaha reer galbeedka ayaa jiro oo diiniyan uga hor imanaya qodobadaasna meesha waa ku cadihiin sida wasiirka uu sheegay waa waxyaabaha laga gaabsaday ama wasaaradda ama dawlad ahaan aan uga gaabsanay inta kalena waxaan kala midnahay caalamka wasiirka waxaan u soo jeedin lahaa bal in wixii qorshe ah kor loogu qaadayo garsoorkeena ama hay'adaheena ka hortaga lacag dhaqista ama khibrad ah ama wixii iskaashi ah ee dunida kala sameynayaan maxaa qorshe ugu yaal arintaas inuu nala soo wadaago ugu dambeyn xildhibaanada golaha shacabka ayaa laga hor aqriyay qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay'adaha madax bannaan ee dowladda Soomaaliya ay kal hore uga doodeen fadhiyada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaana golaha ka hor aqriyay xildhibaan Kooshin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee qaraarkan ka hor aqriyay fadhiga golaha shacabka waxay ahayd doodii xildhibaanada waxaanu ka codsanay gudoonka baarlamaanka inay noo soo gudbiyaan minutes-kii loogu talagalay
أما لقاها هدلي لبدي عيشو دوركي عيشي اللي سويدة أرسني دوضها صدحي طبانكي بشي تدباد يشاني طبانكي بشي تدباد من الددودي بان نلوسو قد بيه ونو يغانا آساسو قدقناي من الددا مركانو تحرا عناي وحاكو قرا لباتن حلبان او ديدي إن لكينو شرعي هايديد او آن ميسانياد لهين إن قولها الشعب كاللوهر كينو لباتن حلبان با ديدي هل كأفر حلبانا ايو قولادين إن لكينو تاسنا وحايو هايد بيس قيب تصدحاد اينا بيس كوا هايد وحايا هايد بلين آنو دبيغيس كو سماينو هايدا هادسان قدية مدى حبنان ايو هايدا ها خوصي ما دو وزارد وحانو تقني او فيريني تدبو قدية او مدى حبنان صد حفيس او مدى حبنان او كميديين حفيس كانتي دورا حفيس كحيلالالية ها قودة قرنكا اي حفيس كقريقان كقودة واه يغو حفيس يدا مدى حبنان دولد هادا كترسان وحانو كلاو تقني اللحية توبان هايدود او كفر عمي وزارد الدولد وزارده الدولد كفر عمي دمان تود اه كوچرا قارنا اي شقيان قارنا اي سن شقينين اوغو دنبين قدومية ها قولها شعبكا ايا عودين قليا يقرار كان اسلامار كان الشيقي ان حكومات دا اي مدحدة كلا اي الدولد دا لوغا باهن يهيين اي داقن قليان انا نويل قدال والين هلابان سوي جيدي انا ان لو عودين مركو رساسا فلا اي مو عودين امس قدال والين والا ليال مو عودين بس اوكي هلابان اي شرفت اللي هلابان اي شرفت اللي انت اقول قانتا او تاقن انت اقول قانتا او تاقن هلابان اي شرفت اللي قرار كان ان لانسحيو انت اقول قانتا تاقن اوكي هلا تريو هلا تريو يا ديدي يا ديدي يا ديدي انت اللي ترينين يا ديدي يا كاموسي ديجيا يا كاموسي يا كاموسي مركان إيماني إني بقولي كنتم كوب أها أفر الأوانا كوسو بيرتاي بقول كنتم إيشانو أها هل لبان وافس حني واحد ديدي أفر الأوان وحاموستي هل لبان بقول أفرتين استقالة وقولاتي سدى دراتي دو أنسى قرار هذا دوما سنتين شركة واحد ربعين إني شيغو أرمانت اللي بلنسنا بجرتي لو بلنسنا إن دوكومنتي فسعيد الشيغاي مركان مانت مدعنين مالنت اسنين تيادو لهي نقارسيو قف كاستا حوك هين تب لوغ ديارين ايا اقره كتابا كابي نغو نيسا ميشو كاخريسان ايا واينو اسنين تاعد عضو ماسين دين شركن واينو حيرين يهين فرقه نمان سلام عبدالقادر محمد CBA مغدشو